wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan halkani waa Samawada TV kusoo dhawaada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo sirdoonka caalamka waa maalinimo Arbaca 24 bisha June sanadka 2020 wararkeena waxaa kamid ah Masar oo u hanjabtay Ethiopia nabad iyo nolol oo doonaysa inay ka takhalusto Cabdi Xaashi kuna bedesho Senator Ayub Ismaaciil Turkiga oo soo bandhigay gaari gaashaaman oo sida gentaal taangidila ah reer galbeedka oo helay cadow cusub oo u bedela islaamka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Ciise Cawad ayaa maanta dhanka khadka uga qayb galay kulan looga hadlayay laba qadiyadood oo xasaasi ah oo kala ah dagaalka Liibiya ka taagan iyo biyo-xiraanka ay isku khilaafsan yihiin Ethiopia iyo Masar daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan dowladda Masar ayaa si aan gabasho lahayn u cadeysay mowqifkeeda haddii aanay qaramada midoobay ka imaanin qaraar lagu xallinayo ismariwaaga ka taagan biyo-xireenka ay Ethiopia doonaysa inay ka dhisto wabiga Niilka sida uu ka digay wasiir dibadeedka dalkaasi Sami Shukri ayaa u sheegay Associated Press in golaha ammaanka lagaga fadhiyo inuu ka hadlo haristan ku gadaaman ammaanka caalamka kaasoo ka dhashay tilaabada ay gaarka u qaadayso Ethiopia ee harista ah sida uu yiri wuxuu sheegay in haddii ay Ethiopia biyo-xireenka buuxiso ay taasi ka hor imaanayso heshiiskii 2015 isla markaana ay Masar ka hor istaagayso inay ka soo qayb gasho wadaxaajo dambe Master Shukri ayaa sheegay in ay xitaa dadka Masaarida ah ka dhaadhiciyeen inay aqbalaan inay Ethiopia xaq u leedahay inay biyo-xireen dhisato si ay horumar u gaarto balse haddii ay qaramada midoobay ku fashilanto inay Ethiopia ku soo celiso miiska wadaxaajoodka oo ay buuxinta bilowdo ay imaan doonto waqti ay ku khasbanaan doonaan inay cadeystaan tilaabada ay tahay inay qaadaan ayuu ku goodiyay ugu dambeyn wasiirku jimcihii wasiir dibadeedka Ethiopia Gedo Anderjeyev ayaa isla wakaaladda AB u sheegay inay buuxinta kaydka bilaabayaan xilli roobaadka oo bilaabanaya bisha July ee fooda inagu soo haysa isagoo Masar ku eedeeyay inay isku dayayso yeerinta qorshayaasha horumar ee wabiga ay Ethiopia leedahay waa sida uu hadalka u dhigay Masar oo aad ugu tiirsan wabiga Niil ayaa ka cabsanaysa in ay yaraadaan biyaha ay hesho haddii ay Ethiopia buuxiso kayd biyoodka biyo-xireenka ay doonayso inay ka dhisto wabiga Niil Senator Ayub Ismaaciil Yuusuf oo kamid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo wadaa xilka gudoomiyaha golaha aqalka sare mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u xaqiijiyay Samawada TV in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay in Senator Ayub Ismaaciil oo ah wiil dhalinyaro ah laga dhigo gudoomiyaha aqalka sare xogta uu helay Samawada TV ayaa sheegaysa in uu soo gabagaboobay kulamo ay lahaayeen madaxda sare ee dawladda oo ay go'aan kaga gaarayeen shakhsiga lagu bedelayo Cabdi Xaashi oo hadda khilaaf xoogan uu kala dhaxeeyo madaxda dawladda federaalka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin ayaa madaxweyne Farmaajo u soo jeediyay in fursad la siiyo Senator Ayub Ismaaciil oo ay aaminsan yihiin in doorashada soo socota wax badan ka caawin karo xisbiga nabad iyo nolol wararka qaar ayaa sheegaya in Senator Ayub Ismaaciil uu aqbalay inuu qabto xilka gudoomiyaha golaha aqalka sare waxa lagu ballamay sida ay xogta ku heshay Samawada TV in kulan toos ah uu dhexmaro madaxweyne Farmaajo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo agaasime Fahad Yaasiin iyo Senator Ayub Ismaaciil si qorshahan uu guuleysto senatarka ayaa hadda xubin firfircoon ka ah xisbiga dawladda ee dhawaan lagu dhawaaqi doono waxa xusid mudan in uu ku jiray 15 qof ee loo xilsaaray ka shaqeynta aasaaska xisbigan Senator Ayub Ismaaciil Yuusuf ayaa ka soo jeeda gobolka Awdal ee gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya
26 gaari oo ah jiilka cusub ee gaashaaman ee la yiraahdo Kaplan oo ay dhistay shirkad Turki ah oo magaceeda ama loo soo gaabiyo FNSS ayaa lagu qalabeeyay ciidamada Turkiga. gawaaridan gaashaaman ayaa sidoo kale sida gantaal taangidila ah oo ah kuwa ridada dhexe oo la yiraahdo Omtas, waxaana tooreedka uu ku wareegayo farsamaysay shirkadda la yiraahdo Roketsan oo isla Turkiga ku taala. gudoomiyaha hay'adda FNSS ee Nail Kurti ayaa sheegay in 26 gaariba loo gudbiyay ciidamada lugta Turkiga sida ay horey ugu heshiiyeen hay'adaha SSB iyo FNSS. waxaa sidoo kale gawaaridan lagu daray adeeg berri biyood ah iyadoo markii tijaabadaasi dhamaato sanadka soo socda ee 2021 ciidamada Turkiga la siin doono 27 kale oo gawaaridaas ah. marka la gaaro 2022 waxaa deeta la bilaabi doonaa farsamaynta iyo soo saarista caadiga ah. gaarigan ayaa qaadi kara hawsarka weyn ee CMI 3105 kaasoo ridi kara madfac dhan 105 mm. waxaa kale oo ku xiran qori darandoori u dhaca oo 7.62 mm ah, wuxuuna saacadii jaraya 70 km isagoo u adkeysan kara heerkul gaaraya 50 degrees. wuxuu leeyahay dhowraanin plastic ah oo ilaalinaysa dushiisa, waxaana ku wareegsan gaashaan dheeraad ah, halka calooshiisa ay leedahay lakab adag oo u adkeysan kara ama iska difaaci karta miinooyinka dhulka lagu aaso. Turkiga ayaa sheegay inay durba dalabyo u soo dirsadeen dalal ay ugu horeeyaan Indonesia oo mid sambal ah loo diray bishii September 2017 la soo dhaafay. sidoo kale dalalka soo dhiibtay dalabaadkooda waxaa kamid ah Malaysia, Singapore, Philippines, South Korea iyo qaar kamid ah jamhuuriyaadka dalalka ku hadla af Turkiga oo ku yaala mandiqada loo yaqaano Aasiyada Dhexe. waxaa kaloo Turkigu sheegay inay dalabyo soo dirsadeen dalal ku yaal qaaradda Afrika iyo Latin America iyo Yurub. daawadayaal rubac qarni ka hor ayay ahayd markii aqoon-yahankii cilmiga siyaasadda Samuel Huntington uu qoray maqaalkiisii ku saabsanaa isku dhaca ilbaxnimada. waxa uu muujiyay dagaal xiriir ah. Huntington waxa uu qoraalka sameeyay kadib dhicitaankii darbigii Berlin iyo dhamaadkii dagaalkii qaboobaa ee u dhaxeeyay midowgii Sofiyeeti iyo reer galbeedka. muddo nabad ah ka sakow, Huntington waxa uu saadaaliyay halgan u dhaxeeya waxa uu arkayay cadow aan heshiin karin oo ah muslimka iyo reer galbeedka. Huntington waxa uu sheegay in aqoonsiga dadka uu yahay wadnaha siyaasadda hardamaysa ka sakow aragtida. maxaa tahay ayuu qoraalkiisa isku weydiiyay sida aan ka ogaanay laga soo bilaabo Bosnia ilaa Qowqaasiya ilaa Suudaan. jawaab khaldan oo su'aashaas laga bixiyo waxay sababi kartaa xabad madaxa lagu dhufto. siyaasiyiinta reer galbeedka sida madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair ayaa raacay hoggaanka Huntington. rubac qarnigii u dambeeyay dalal badan oo muslim ah ayaa bartilmaameed u ahaa Mareykanka iyo xulufadiisa. wixii markaa ka dambeeyay warbaahinta reer galbeedku waxay muslimiinta ku tilmaameen kuwa sharci la'aan ah, aragtiyo xag jir ah wata ahna khatar dunida ka jirta. tani waxay kordhisay islaam nacaybka ka jira wadamada reer galbeedka iyo siyaasiyiinta midigta fog ee Yurub. xildheerayaasha ayaa hadda rumaysan in cadaawadan khatarta ah ay yaraan doonto kadib musiibada coronavirus. arrinta kale ee jirta ayaa ah safmareenka coronavirus. waxaa qaabeynaya siyaasad dhuleedka adduunyada. galbeedku waxay jecel yihiin lagana yaabaa inay u baahan yihiin cadow bartilmaameedkooda ugu dambeeyana waa Shiinaha. bartilmaameedsiga Shiinaha. daawadayaal, Shiinuhu waxaa loo arkaa in uu yahay cadowga cusub ee jira, lana mid ah sidii uu islaamku u ahaa 20 sano ka hor. waxaana sidaas u arka dadka qorayaasha wargeysyada, xarumaha tala soo jeedinta, xisbiyada siyaasadda iyo hay'adaha sirdoonka ee Mareykanka. kadib qoraalkii caanka ahaa ee Huntington oo sababay eedda ka dhanka ah muslimiinta, waxay mar walba ugu yeeraan islaamka xag jirka. hadda waxa uu dareenkooda u jeediyay bariga fog.
madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ah mucaaradka ugu weyn dunida ee muslimiinta ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu weeraro Shiinaha si ka duwan Bush oo weeraray Iraq 2003 markii uu waday ololihiisii 2016 waxa uu Shiinaha ku eedeeyay in uu kufsanayo dhaqaalaha caalamka tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19 weerarada Trump waa ay kordheen wuxuuna ku eedeeyay Shiinaha inuu qarinayo fayraska isla markaana hoos u dhigayo tirada geeridiisa warbaahinta The Sun oo tuntay durbaankii duulaanka Iraq ee 2003 ayaa baahisay sheekada warbixin fayraska ku eedeynaysa in Shiinuhu si ula kaca u sameeyay si uu u cadeeyo in uusan Mareykanku ka hortagi karin cudurrada waxlaaya hay'adda sirdoonka dibadda Ingiriiska ee M16 ayaa gacan ka geystay in kiis loo dhiso weerarkii musiibada ahaa ee Balayr ku qaaday Iraq kadib baaritaankii hubka sida daran wax u gumaada hadda waxay hay'addu indhaheeda ku jihaysay Shiinaha agaasimihii hore ee M16 Mr. Johnny Sawers oo la hadlay BBC-da ayaa calool jireec u muujiyay go'aankii uu Trump dhaqaalaha uga joojiyay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa uu yiri Mareykanka waxa aad looga careysan yahay wax ay u arkaan in uu Shiinuhu ku halaagay Shiinuhuna waxa uu ka dheereynayaa in uu qaato mas'uuliyadda ah in uu fayraska ka bilowday wax qarinta dabcan daawadayaal waxa jira sabab wanaagsan oo lagu cambaareyn karo Shiinaha waxa jira cadeyn muujinaysa in Shiinuhu uusan hufnayn markii uu bilowga ahaa cudurka coronavirus ama yaraayeen tiradiisa kiisaska dhanka kale waa khaladka dalalka kale oo ay Britain ka mid tahay oo sidoo kale runta qariyay xarunta tala soo jeedinta Ingiriiska laga leeyahay ee Henry Jackson Society ee magaceeda loo soo gaabiyay HGS oo kamid ahayd kuwa sida daran u cambaareeya waxa ay ugu yeeraan muslimka xaq jirka ayaa hadda warbixinadii u dambeeyay waxa ay ku weerarayeen Shiinaha xaqiiqdiina weeraradooda Shiinaha ee bilihii u dambeeyay ayaa si degdeg ah u kordhay sidoo kale warbixin ay soo saartay HIS ayaa Mail on Sunday waxay ka qortay maqaal sheegaya in Britain ay Shiinaha geyn doonto maxkamada caalamiga si ay uga hesho 437 bilyan oo magdhow ah sababo la xiriira cudurka coronavirus macadka kale ee Catiston Institute ayaa dhawaan isbarbardhig ku sameeyay Shiinaha iyo islaamka xaq jirka ah kala qaybsanaanta cusub daawadayaal dadka qaar ayaa laga yaabaa in ay dhahaan tan iyo burburkii midoogii Sofiyeeti reer galbeedku waxay u baahnayeen cadow u bedela Sofiyeetka maskaxda ku hay in qoraalkii Huntington ee isku dhaca ilbaxnimada uu ka digayay in kala aragti duwanaanshaha ilbaxnimada ay noqon doonto dagaalka mustaqbalka sida uu Huntington qoray Shiinuhu waa khatarta ugu awoodda badan ee reer galbeedka ay wajahayaan Iran waxay baaqi ku ahaan doontaa indhaha Mareykanka waana xiriirka shakhsi ee ka dhaxeeya Trump iyo Benjamin Netanyahu hadda waxaan gaarnay dhamaadka xilligii dheeraa ee islaamku ahaa kala aragti duwanaansho weyn waxay u muuqataa in reer galbeedku ay hadda heleen cadowgooda haddii ay sidaas tahay muslimiintu xoogaa way neefsan karaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Ciise Cawad ayaa maanta dhanka khadka uga qayb galay kulan looga hadlayay laba qadiyadood oo xasaasi ah oo kala ah dagaalka Liibiya ka taagan iyo biyo-xiraanka ay isku khilaafsan yihiin Itoobiya iyo Masar dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labada arrimoodba ka qaadatay go'aan dhexdhexaad ah iyada oo soo jeedisay in wax kasta lagu dhameeyo wada xaajo siyaasadeed Soomaaliya waxay taageersan tahay in xal nabadeed lagu dhameeyo khilaafka Liibiya isla markaana laga wada xaajoodo ismariwaaga Masar iyo Itoobiya ayuu soo qaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mr. Cawad dhanka kale dalalka Qatar Liibiya iyo Djibouti oo iyaguna ka tirsan jaamacadda Carabta ayaa iyaguna dhagaha ka fureystay qaraar ay wadatay dowladda Masar oo lagu doonayay in lagu cambaareeyo Itoobiya Masar iyo Itoobiya ayaa iminka isku khilaafsan wabiga Niilka iyadoo ay Masar ku adkaysanayso in uu jiro heshiis ay waa hore la gashay dalka Ingiriiska oo aanay waxba ka khuseynin biyaha Niilka oo ka soo bilowda dalka Itoobiya balse ay biyaha ugu badan iyadu isticmaasho
walow aysan hal dhibic ku lahayn ilaha uu ka soo burqado webigani. guud ahaan falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka daawadayaal waa naga intaan qaybta xigta ku kulmayno nabadgelyo.